waxqabadkii noo dhabow yoomiruna dhaalay waxqabadkii noo dhabow yoomiruna dhaalay dakaadi waataa dhammaatee bishaara dhaa dakaadi waataa dhammaatee bishaara dhaa maraakiib dhumuclayo damba way dhantaay waxaa lagu dhiirtay aw laysu dheeli tiray dhakhtar wax qaalayay sidiisiis dhowrayeen sidii dhallaanubadabay dheefka buuxiyeen dhaqaalihii laysu keena dhid baa u muuday war dowladaa dhumucda wayn lay wax dheeriyiin taariikhda lagu dhigaayaa dhambaaldaaba uduunka dhaygag joogee ma ku dhabaa aduunka dhaygag joogee ma ku dhabaa dhambaalla waxaan diray na dhagawroon dhambaalla waxaan diray na dhagawroon garaacad waa wada dhulkeen iyo soo dhaweyn garaacad waa wada dhulkeen bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu akhyaarta bahda dehtacdii waan salaamaynaa meel kastoo ad joogtaan salaan kadib maanta waxaa nala jooga ambassador maxamed oo dabcan meelo badan oo puntland ka mida tegey maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada garaacad gaar ahaan dekadda garaacad ambassador kusoo dhawo marka ugu horeysa magaalada garaacad farxaan waa mahadsan tahay waxaan rabaa garaacad waa markii ugu horreysa aad timid baan filayaa waa markii u horreysa imid xalay taa imid waxaa imarta qaaday maamulka degadda garaacad oo si fiican isoo dhaweya xalayso waa yahay maxaad kala kulantay garaacad markaa timid sidaad fikirka ka haysatay awel iyo maantay fikirka ka haysatay dhulka aad soo martay iyo baaxaddiisa warbixin naga sii wallahi horta waxaan aad u mahad celinayaa madaxda iyo maamulka degadda garaacad oo ina soo dhaweeyay xalayto ilaa maantana na wareejinayay waxaan kaloo ku faraxsanahay degaddan qurux badan leh oo la sameeyey oo la furi doono maalmaha soo socda oo ah degad ay dad ganacsata ah soomaaliyeed maalgashadeen quruxdeeda iyo wanaaggeeda ku faraxsanahay waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqo in ay fiican tahay in waddan kale maalgashado waddankeena aan maalgashanno aan isgacmaha isqabsanno si horumar aan u gaarno waayahay markii aad arkaysa dabcan waa maqli jirtay dekadda garaacad iyo maantoo aad timid farqiga u dhexeeya muxuu yahay farci weyn baa u dhexeeya waxaa arki jiray video a kasoo duubtay adiga farxaan iyo sawiraha kasoo qaaday laakiin maanta markaan imid aan ku dhex lugeeyey degadda iyo horumarka laga gaaray aad baan ugu farxay ummadda soomaaliyeed qaarkoodna hantida gashaday qaarna hadda isha ku hayaan baaqa ugu dambeeyaudireysa ummadda soomaaliyeed kuwa maalgashaday degaddan waa u hambalaynayaa waan ku faraxsanahay kuwa kale oo lacagta lena waxaan ugu baaqi lahaa in waddankeenna la maalgashado degadda la maalgashada garaacad iyo kuwa kale waddanka mataqaan laga samayn karo haddaan midowno gamacaad qabsanno horumar baa gaari karnaa wayahay aad baa umahadsan tahay ambassador aad baa umahadsan tahay garaacad waa wada dhulkeen iyo soo dhaweyn garaacad waa wada dhulkeen iyo soo dhaweyn haddaynoo wada dhismaysaye dhaga fuura oo waan wada dheefsan doonaa dharaara dhow oo waan soo dhoofi doonaaye roog casdhiga soomaalay wada dhaxaysaye nabada dhaama budlaana ku dhaadan doontaa dhankaytaaba adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa.